عمر محمد آمين وأبي مدشن بلاد أي كادو كحيران تا إسلام مركزنا دخاترتو الشقي إنه يحلي كان قلنا أباها هاي أباني يكونوا المجال بوصاصو أيها الشقي إنه السنة ودين خرج كقلنين كا إسلام مركزنا وعامات ويدي سنة ولا ليس صوماليات هذا بعد ولي بربطين عويسو أبان صوماليات يكون باتيسن مجال بوصاصو إسلام مركزنا كادو ay ku xiran tahay muddo 5 bilood ah hadaba cid waliba rabtayna baan caawiso fadlan ha ka wacdo taleefanka shaashada idinka muuqda Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh anigu magacayga yahay Umar Maxamed Aamin ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa 4 bilood oo bishan 5 ku tahay ayay kaadidaas igu xiran tahay muslimiinta waxaan ka codsanaa in la iga kaalmeeyo ninkay kaadi ku istaagto waxa garana ninkay ku istaagto ninka wax garadayna waa garana umada dalka iyo dibadiisa joogta waxaan ka codsanay in la iga kaalmeeyo la iga gargaaro dhakhtar ayaa la igay dhakhtarkii waxa siri hal bil waa in asqaata kaniiniyaashaas iyo nafaqo ka bacdi alla soo celiyo hadee danaha ceenkaas ay ahaaya wax maanta aan isla haayana ma laha ilaahay baan gargaaro ka sugaa umada muslimiinta inay iga gargaarto ayaan ka sugaa salaan kadib waxaan halkan la nimid waa cabasho annagoo hadda barakacayaal ninkan asagoo meesha fadhiyo Umar Maxamed Aamin oo walaalkay waa nin iska dan yar annagoo dhan wax ma ku tarna intaan meesha ku joogno bishan kuwa 5 ay macnaha baashaas ku xiran tahay murugtiisa ayna qabatay hadduu alla yiraahdo haddii aan dhakhtar geynay si aan ku geynay baaritaalkii waxayna dhaheen qalliinas u baahan yahay waxaan awoodna oo u qaban karnana malahan ag fadhiiskaasan ag fadhino intaas wax ka badan uma gali karno waxaan codsanaynaa dadweynaha ummadda islaamka oo Soomaaliyeed meel ay joogtaba ninkaas oo dhibkiisa aad wada jeedin oo arkaysiin intaasna macnaha bahashaasan isku xirnay ay ku xirnay ka qaadaysa ka laga siibo xanuunkiisa sidii uu iyo ka daran uu noqonayo in laga soo caawiyo arintaas idahan dadweynaha islaamka aan codsanay oo dal iyo dibad meel ay joogaanba wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xad lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada hadaba macmiil soo gasho Fiber Optic Samtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Samtel adeegsadaaba ammaan Samtel adeeg casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeeg suuqgeyn ka iibso wax kasto aad rabto ku iib badeecadaada ka adeego adeeg suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka isticmaali kartaa applicationka Golis app haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Golis app